يا الله حنا الكلستيال عبتو يروبري إن مقال عكس الفكر ويني بيا تقعدنا أوفيشن عاو ما إذا لطة هاي يا الله حنا الكلستيال عبتو يروبري إن مقال عكس الفكر ويني بيا وحويا وعلى شقينا وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل على المكان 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 الذي ولا تشوقوا وحسا اوغل يمت قاوي عياي وقف حرك ربينا غويي سلاد ان تكنين الى حي ان اقون خمر اي حشيش كدغوي علماء مغالا سو غلو يا حق واخ كجرا ما جيراني هلكا علماء مغالا سو دغيه علما كبت فاضو دد دنتي او مغالا خمر دي كعبا يا كو كغنصنيا با واخ ربان مغالا اني فودو ايو اي اربش كسمياني لوطل قاضي اكتوا ان لمريا حبد ميش لي ري والتي يا غانتا لو سو دغيا ري دوتني بانتو انشي هلكا انشي لا اتغي بس كفرق وا كو ريداي اي عيد لا دري مد مجل واس كريديا با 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 وحري هذا شيلد كو جرا فيس كلا اسو غلاي وحري كاسنا ولا لو دريا قف كاستا او فدبيات كغلا مركي با دحد لا ليلو او بيا لو قريا ولا هل غليا meeshu gale waa lagu daba galay waxaan leena dadka ku hawlan waxyaabaha anshax darada inta had deertaan aad chance-kaas ka waantoob war iska daayay war khamrida daayay war qoliga kan aan la ordaysan oo xaq iyo xoolada ka maqlaan ku doonin daayay oo yooyinkiin iyo habriin iyo guriin baa soo laysateen mustamici iyo muslimki islaamku dhan baa soo dhigateen layd ku dul qaadan maayo ma la idin ku fiirsanayo tilaab aan la ka qaadiya tilaab shaqay waafaqsan annaguna shaqada ilaahay baan ugu dhawaaneyna waajib la saaran baan ugu dareyna inaan ku dhibanaa diyaar baan waxa umada dhibayna umada ka hor luuxlo ku dilana diyaar baan saaba iyo barya kaga soo qaadmayna qoriya ku loordayo umada ku wariyo ku dhibay odayaasha iyo nabadoona waxaan leeyahay haddeertan fitada dhacaysa waa u jeedaan nimaan wiilkiisa warka hayn ma jiro haddeer qabsada waxa dan kala dihiin haddeer gacmaha ku dhiga wariyana ka qaata guriyana ku anshaxo laakiin anagu magaalada aanu ka shaqeynayna cagta la marinayo la waagu baryayo lug iyo socod baa lagu soconaya amniga magaalada caasimada garwana waa la xaqiijinaya waa la gaaraya حق يا بعض المصنع مجالة تن ومجالة إني دتك كون والله وادت كإني ديان كإني وعي وحالة كرر بس إخلاصة ونيل وضع الحالة أو شغل أسكري هدول كذي ورقد بيا ده منافق بعطى روفي أنا بل سوى مغيا عاوي هبين دنيا عرضه ولا جيب الدين بين موبيلا كوا نقول موبيلا وبارين اتفتت مجالة كوضة هل أسكري الله حر هدي لنا تلاوة شطية لقى قاضي محكمة بالجور قيني أسكري جواب شري أما موريان حنا أو قرمي وحبت كده يكيد دبوا هون نقطة سيدوا كلام محكمة بالله من لي والله حكومة يا حكومة بالجور دي يا كا جيس السن يا كا أوض يا كا رصاص يا كا هوب الله هدي ميركو كده شري تمام بعوض درنا مركو ويلا أنا هرجلين magaalada tan intii la soo laalaaban karay la laalaabay amnigada waa la xaqiijinayaa dhalinyarada waxaan leeyahay horta khamrida cabidida iska daayay waa wax ilaahay ka xaraamtay nabiga iska daa salaada ilaahayna tuko rabbigeena u toobadkeen haddaan dayin oo asaa ku jidhin qorina ku dadhid ilaahad adigu gacan ku dhiilan noqotid
oo walaalaha iyo saaxiibada iyo hadba mid aan ku qarxisid ama gacan dowladeed lagu gudilo labadaas midkood baa ku dambeynaysa intee arki jirteen dhalinyaro ayo la yiraahdo maxaa laga rabaa hebel loo caysanaya gacan ku dhiilayaal marka daba gacan ku dhiil noqonaya ma saa meesha soo qaadaya nashitada taa weey waaridka daba ordaya intuu xiran yahay oo xafidan yahay oo salaada tukanayo oo ilaahay baryayo xabsi kugu jira dan kugu jira u dayso waxaa tiraahdaan dowladda xukunka ha lagu adkeeyo 12 iyo 25 ha lagu dhufto saa dhahay dantiisa ku jira saasu idoo adna wuxuu kugu noqonayaa sadaqa tujaari salaada tukado qaybtaada leed salaada tukado mid lamid aad leed laakiin faatir magaalada qabri ka cabaya gabdhaha kufsanaya oo dadka furanaya oo ummadda argagax ku ridaya adna cuquubo iyo dhibaato kugula joogaa khayr iyo jaahu dhib iyo maqsar buu kuu keenaya haddana shaqadaynu galaynaa hadii rabbi idan ka dhigo waxaa la rabaa waajibaad cad oo shaqo weyn aan laablaab lahayn ka soo laabasho iyo waadaba joogaa iyo xaggu ka dusa iyo ma jigdo wax cad oo saxa yoolka si toosa loo tegayaa meesha wax lagu sheegay tegayaa hebel inta loo baahayo idaacadda ka sheegana magacyadu marka la soo qabta loonayaa waaka kii waa soo qana wajigiisina waaka laga bilaabaa caawa shaqadu halkaas inoo joogaysaa waa say inoo ku bilaabatay magaalada tan caasimada amniga waa la xaqiijinaya gacanta lagu dhigayaa insha allah bismillah taala waxaan leeyahay kii wax isu qabowna oo ay caagadu been u sheegtay waxaa taa adeer waa laga sii hayaa u soo diyaar garow hadii aan rabbi khaasmo waxba kula doonin waxa kan tuuro ka carro masaajka gal aan shubka sultaan nuur sultaan arab duur waxaan leenahay sultaan soo dhowow qabiilada sharafta badan ee soo xushay oo isagoo raggii ka waaweynaa ay joogeen waxaa meesha ku jira wax alloo soo xulay haddayan ku aamininin ma ayan soo xuleenay waxaan leenahay makruub shaqada allaha kuu fududeeyo xilka allaha kugu asturo waxaan leenahay dhammaantayo wuxuu noo yahay sultaan waa sultaan nugaaleed waa sultaan puntland waa sultaan soomaaliyeed waxaan leenahay garabkaaga allaha galo xilkana allaha kugu asturo anigu si fiican baan u aqaan waxaan leeyahay oo qirayaa inuu yahay nin hawsha loo xilsaaray baaxadda leh inuu yahay nin ka bixi kara baan ku aqaan waxaan leenahay wax kale oo haddeer aan uga baahannahay aanu u baahannahay xafladiisa looga baahan yahay inay jirin in loo duceeyo keliya baa la rabaa waxaan leeyahay xilka allaha kugu asturo sultaan soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow laga bilaabo maanta oo ay caano shubkaagii tahay ilaa maalintii caleema saarkaaga la iclaamiyey waxaad noo ahayd isin nugaaleed isin soomaaliyeed isin ummadda soomaaliyeed waxaana isleeyahay hawsha lagu idmaday oo baaxadda weyn leh waxaan isleeyahay sida ay tahay ayaad uga soo bixi doontaa haddii aad la idmo.